sidee ayay ku dhacday dad badan waxay isweydiinayaan sidee ayuu Sixroole ku toobad keenay bilowga arrintaydu wuu fududaa waxay ahayd riyaan ku riyooday balse way weynayd natiijadii ka dhalatay ayaa ahayd natiijo aad u weyn iyo sidii ay ii anfacday aniga habeenada ka mid ah anigoo jooga gobolka Xudayda habeen aan ku soo jeeday sixir iyo fal ayaa mar qura waxaan dareemay caajis fara badan iyo daal aan awoodi kari waayin in la soo jeedo indhihiina ay la soo jeedi kari waayeen hurdo awgeed kadibna ninkii guriga lahaa baan ka dalbaday meel aan seexdo ninkii waa yaabay iyo dadkii kale meesha joogay sababtoo aan u maan seexan jirin ilaa ay qorraxdu soo baxdo maalin kasta waan seexdaa ilaa iyo duhurka laga gaadhiyo kadibna waan soo kacaa waan qadeeyaa waxaanan u fadhiistaa qaad iyo waxyaalo kale waxaan ka dalbaday dabadeedna inay guriga ii faaruqiyaan wayna ii faaruqiyeen ilaahay khayr ha siiyeen meeshii baan dabadeedna tegey ma xasuusto inaan dharka iska bixiyey in kale waan seexday anigoo hurda ayaa waxa ii timi riyadaasoo ah tii iga soo saartay mugdigii aan ku jiray iyo toobadii aan ilaahay u toobad keenay riyadaasina waxay ahayd dhimasho aan dhintay waxaan ku riyooday aniga oo dhimanaya sida ay u dhintaan nafaha kale oo kadibna waxaan maray dhammaan marxaladaha uu maro qofka dhintay janaasadeydii iyo meydkaygii oo la dhaqay kafantii oo laga geliyey masaajidkii oo lagaga tukaday anigoo dareensan inaan noolahay waan hadlayay oo dadku ima maqlayaan waa qaylinayay dadku ima maqlayaan markay qabriga ay dhigeen ayay dadkii waxay leeyihiin hanaga aasa ha noolaado ama ha dhintabe intaa kadib waxaa la geliyey xabaashu waxay ahayd meel aad u madow ma arkaysid nuur yar ama iftiin yar ma maqlaysid cod yar oo kaa qaboojinaya cabsida ku haysa waa meel madow mise mar walba waxa sii kordhaya mugdigii kadibna waxaan dareemay wax igu soo socda cod la moodo sida onkodka ilaaha weyn baan ku dhaartay waxaad moodaa in qalbigaygu ka soo baxayo jidhkayga cabsida iyo hayse darteed kadibna way ii yimaadeen cabsi argagax sidii uu sheegay nebigu argagax ayay leeyihiin waxaa la weydiiyey su'aal maxaad qabanaysa waxaan la joogay shayaadiintii wali ibn calwaan oo ii akhrinaya kitaab almandal iyo shams almacaarif waxay ilaalinayeen shayaadiin maxaan dhahaye kale ma jiro wax kale oo aan ku hadlaa waxay dhaheen waa kuma rabbiga anuguna rabbi iyo ilaahba ma rumaysnaan jirin maa diinuk maa nebiyuk nebigaaga ama diintaada noo sheeg wax faa'iido ah ama hadal midna uma soo celin waxay dhaheen ma tukatay waxaan idhi maya ma tukan waxay dhaheen kac istaag tuko waxay igu dhaheen oo ay amreen inaan tukado waxaan idhi daahir may waxay dhaheen biyaa lagu keenaya waxa la ii keenay biyo ilaah baan ku dhaartay habeenkaa barakaysanay nolosheeda soo maray waan ka warramayaa biyahaas kulaylka darteed shimbirta dusheeda sare maraysaa way soo dhacaysaa ma waxaasan ku weysaystaa biyo kar dhammaaday waxaan rabay inaan naftayda la cararo oo aan baxsado xaggaan aadaa mise waxaan la kulmay gacan halkaa ay qabatay laabta oo ilaa iyo cirka i geysay kadibna igu soo celishay meeshii weelka biyaha ay ku jireen kadibna waan qayliyey qaylo aad u weyn oo ay la soo kaceen dadkii guriga ku jiray oo dhan gurigu wuxuu ka koobnaa 3 dabaq dhammaan dadkii waxay isugu yimaadeen qolkii aan ku jiray cabsida iyo hayse darteed waxay yimaadeen dhididkii oo jidhkayga qooyay waan fadhiyey oo waan argagaxsanaa waxay dhaheen daaya bal ha nastee ninkii guriga lahaa baa igu yidhi gabdhihii yimid markii aad guriga ama qolka seexanaysay ma kuwaasaa shayaadiin ahaa oo aad u xoog weynaa miyaa maya ee shayaadiinna may ahayn waanan daalanahay oo waan nasanayaa waan seexday mise waxaan joogaa meel
buur ah oo dhulka ka sarraysa mise waxaaba jooga aabbahay wuxuu ku weysaysanayaa biyihii kululaa waxa kale oo la amrayaa salaaddii anigaba lay amray kadibna wuu ii dhawaaqay oo wuxuu igu yidhi waar daawuudow ha soo dhowaanin carar wakhti baad haysataa wakhti aad qur'aan ku akhrisato wakhti aad ku tukato wakhti baad haysataa aad ku hagaajiso wixii aad kharaabisay waar ilaahay ka cabso meeshan cid wax kuu qabanaysaa ma jirto ilaahay mooyaane waar dib u hagaaji wixii aad kharaabisay wakhti baad haysataaye wakhti baad u haysataa inaad ku tukato wakhti baad u haysataa inaad akhrido qur'aanka wakhti baad u haysataa inaad hagaajiso wixii aad kharaabisay hurdadii ayaan ka soo kacay waxaan go'aansaday inaan ilaahay u toobad keeno oo aan tukado markii ugu horraysay abid salaad aan u tukaday ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan isku dayay inaan kaco balse dagaal baa laygala hor yimi dagaalna dhex maray aniga iyo shayaadiintii isla waqtigaaba waan awoodi kari waayey inaan sariirta ka soo kaco waxaad mooddaa hilib keliya oo lafihii layga dhex saaray oo keliya sidii aan ahay cajiin ama daqiiq ama bur oo kale kadibna ilaahay baan tala saartay waxaan idhi ilaahayow haddaad khayr ila rabto ilaahow i waafaji inaan tukado i waafaji inaan adiga kuu sujuudo ilaahay baan baryey subxaanahu wa tacaala wuuna iga aqbalay ducooyinkii musqushii baan galay waanan soo weyse qaatay dharkiina waan iska beddelay dhar cusub ayaan gashtay oo uu lahaa ninkii guriga lahaa waanan laabtay si aan u tukado salaaddii waxaan dareemay sidii inaan naftayda dilayo oo kale dhiig ayaa iga yimid ilaa ma aan dhulka fiiriyo mise dhiig ayaaba yaalla balse qolkii waxaa ka soo buux dhaafay naago jiman ah oo muuqaalkoodu foolxun yahay balse lagu fitnoobayo waxayna rabeen inaan ku fitnoobo oo aan iska daayo salaadda aniguna ma fiirinin ayaga xaggoodii waan arkaa laakiin qalbigayga ayaa ka daboolan kadibna waxaan akhriyey suuratu alfaatixa iyo suuratu alikhlaas waan rukuucay kadibna waan sujuuday mise gabadhii habaarqabtada ahayd ayaa cawradeedii waxay dhigtay meeshii aan ku sujuudayey ama foodda madaxayga ilaahay baan baryey inuu iga kaxeeyo ilaahayna uu iga kaxeeyey subxaanahu wa tacaala ragcaddii labaad ayaan u kacay qolkii waxaa ka soo buuxsamay niman iyo naago jiman ah oo faaxishii zina ku kacaya waxayna ujeeddadoodu ahayd inaan joojiyo diinta islaamka ama towbadda si aan ugu fitnoobo balse uma joojinin ee salaadaydii baan sii watay markii aan salaamo naqsaday waxaan maqlay mu'adinkii oo leh allahu akbar waa salaadii subax iyo maalin jimco ah ninkii guriga lahaaba la kulmo waxaan idhi ina mari soo tukana salaada subaxa ninkii ayaa yaabay wuxuu idhi maasha allah ina mari waayahaan tu soo tukanne masaajidkii baan tegey waxaad mooddaa inaan noloshayda hal maalin aan nool ahay si kale ayaan noqday waan isbeddelay gebigaygiiba masaajidkii waxaan kala soo noqday qalbi cusub iyo dareen cusub oo hor leh waxaan u malaynayay inaan nuur la kulmayo iyo farxaddii balse wax kale ayaa jiray oo imtixaana aha waxa la gaadhay xilligii salaada jumcada maalintaa wuxuu ilaahay ii qadaray inaan tago magaalada halka ugu dambaysa masaajidka ugu dambeeya masaajidka faaruuq ee ku yaalla maajin ee ay mas-uulka ka tahay mu'asasadda alfurqaan kadibna waxaa yimi khatiibkii jimcada akhrinayey ima garanayo aniguna ma garanayo ilaahay dartii ama ilaahay amarkii mise khudbaddu waxay ku saabsiisan tahay khatarta ay leeyihiin sixroolayaasha iyo faaliyayaashu iyo abaalgudka ay helayaan ama ay la kulmayaan addunya aakhiraba iyo cadaabkay la kulmayaan aakhiro arrintaasina waxay isii kordhisay iimaan iyo in aan ku adkaysto towbaddii ilaahay baana mahadda iskale kadibna sheekhii cali faws ee khatiibka jimcada akhrinayay laga yaabaa inaad idinkuba garanaysaan iminka wuxuu joogaa magaalada maka ilaahay ha u kordhiya cilmiga iyo waxtarka uu ummadda u haye khudbaddii kadib waxaan la hadlay wadaadkii waxaan u sheegay xaaladayda inaan sida aan ahaan jiray iminkana aan ka toobad keenay kadibna wadaadkii wuu farxay gacanta ayuu i qabtay wuxuuna igu yidhi annagu walaalada ayaanu nahay waanan ku caawinaynaa waan ku garab gelaynaa mana yaraysanin ee si weyn ayay ii caawiyeen ilaahay khayr badan ha ka siiye
kadibna gurigaygii baan aaday aniga oo laba doorasho midun haysta inaan ku laabto sixirkii iyo falkii oo wax walba sidiisa uu ahaado iyo inaan ku adkaysto towbaddii oo wax walba ay u dhammaato waxaanan idhi lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana waa kelmade iyo aayad uu i baray sheekhii oo macnaheedu tahay wax naasiibaya waa wax ilaahay uu noo qoray un gurigaygii baan aaday xaaskaygii baanan u tegey iyo carruurtaydii waxaanan u soo jeediyey arrintii anuu iminka waan towbad keenay waxaana ii hor yaalla laba doorasho midun in aan ku laabto sixirkii iyo shayddaannimadii oo wax walba sideeda ay ahaadaan darajadeedana sare loo qaado iyo inaan ku adkaysto towbadda oo aan weyno maalkayga iyo ubadkayga iyo wax kastoo ina hor yaalla iminka iyadoo farxad ay ku dheehan tahay waxa u geeriyooday arrintaa xaaskii waxayna igu tidhi ku adkaysta towbadda wax kastoo adduunyada yaalla haddan doonna aan weyno yaynaan khasaarin aakhiro allihiina siiye kuwan ayaana siiniya kuwo kaloo ka khayr badan ilaahay ubadkaynagu arsaaqay ayaa awood u leh inuu nagu arsaaqo kuwo ka badan ilaaha xoolahana siiyey ayaa awood u leh inuuna siiyo wax ka fara badan yaa ku abuuray yaa ku arsaaqay waa eraya ay xaaskaygu igu tidhi ceeb ayay igu ahayd anigana inaanan arrinta aqoonba u lahayn sannado badan ayaan la noolaa manaan ogenin kelmadahaasi qalbigeeda ay ku jiraan markii aan ku adkaystay towbaddii waxaa yimi aargoosigii shayaadiinta waxaa yimid aargoosigii ay ka aargoosanayeen carruurtii diyaa-uddiin ayaa ahaa wiilkii ugu hor dhintay oo cimrigiisu ahaa 9 sano oo dhiganaya fasalka 2 wuu bararay kadibna indhaha ayaa ka soo baxay waxaad mooddaa inuu qarxay oo kale waxaa ku xigay walaalkay Cammaar oo 6 sano jir ahaa dhibaatadii aad ayay u badatay ilaahay waxaan weydiisanaya inuu dembi dhaaf iga dhigo waan suuxaa oo miyirka ayaa iga taga laga soo bilaabo marka xilligaas wax ka badan bil ayaa miyirkaygu maqnaa waan caafimaadaa kadibna haddana dib ayaan ugu laabtaa suuxiddii ama miyirka oo iga tegaya sanad kadib waxa aargoosigii u yimid xaaskaygii waxay ahayd habeenadii u dambaysay nolosheeda waxay ahayd xaamilo 9 bilood ah oo maalmihii u dambaysay ku jirta kadibna muddo 3 maalmood ah ayaa waxay la kulantay dhiig badan oo ka soconaya baabuurka ambalaaska ayaan ku qaaday dhakhaatiirtii baan u geeyey waxay dhaheen wax cudura ma qabto kadibna waxaan geeyey goobaha cilaajka ee qur-aanka lagu saaro waxaana ka hadlay jin lahaa kama tegayo oo ka bixi maayo ilaa iyo uu daawud ku soo laabto sixirkiisii kama baxayo ilaa iyo uu towbadda uu ka laabto ama waan la dhimanayaa ayadana waan dilayaa